Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. And waxaan rajaynayaa inaad maqashaan. Waxaan dhamaantiin idinku codsan lahaa ee qofkii soo gala inaad sii sheer garaysaan fariintan si ay u gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka danqanaya xaaladda aan maanta ku sugannahay, dad ahaan iyo dal ahaan iyo ummad ahaan intaba. Waxaan aad idinka mahadcelinayaa in qaar kiin announcementigaygii hore ama ogeysiiskii hore aad sheer garayseen. Haddana waxaan aad idinka codsan lahaa inaad sii sheer garaysaan insha allahu tacaala. Mid waa ka cudur daaranaya oo waayadan waxaa dhici karta inaan ku yaraa social mediaha, gaar ahaana Facebooka, maadaama saa ka warqabteen isbedelo fara badan ay waddankii ka dhaceen. Aniguna aan iskuulii wax ku mashquulsanaa, laakiin hadda waqti baa soo helay, waxaa la gaaray waqtigii fasaxa spring break-ga. Marka insha allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa fariimo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed, qaar fara badan oo ka mid a baa kula dareemaya, inaan halkan kusoo gudbiyo. Adinkana waxaan idinku codsan lahaa qof walba oo idin ka mid a oo halkan soo gala inuu fariintaasi sheer sii dhaho. Insha allahu tacaala dhammaan asxaabta waxaan jeclaan lahaa inaad sheer sii tiraahdaan. Hadduu ilaahay idmo, waxaan gudageli doonaa marka waxyaabihi aan ugu talagalay inaan ka iraahdo. Marka qof walba waxaan ka codsan lahaa inaad sii sheer garaysaan hadduu ilaahay idmo. Ma lay maqlaa horta qaybta hoose ee commentiyada kusoo qora hadduu maqal jiro. Walaalayaal, horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro walaalahaya oo aan sanadkii 2011 iskala soo shaqaynay isbedelka lix sano kadib waddankii ka dhacay. Taas waxay ahayd markii bishii juun sanadkii 2011 aan magaalada Nairobi anigoo jooga iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ee caalamka ku kala baahsan aan isla aragnay. Wax markaasi dadka ama shacbigii Soomaaliyeed ay ka gelgisheen oo ahayd heshiiskii Kampala. Berigaa waxaan sameynay marka Facebook page aan cinwaan uga dhignay inaan taageersanahay Prime Ministerkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inkastoo Prime Ministerkii la casilay waqtigaasi, laakiin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo caalamka ku kala baahsanayd buu berigaasi la hadlay Prime Ministerka. Weliba subax uu is-casilayay dad adigu ilaa 12,500 ilaa 13,000 oo Soomaali ah buu la hadlay. Waxaan marka hore jeclaan lahaa intaanan fariintan u socdo aanan soo gudbin inaan u mahad celiyo dhalinyaradii barnaamijkaasi qaybta ka ahayd, ee ololahaasi bilowga u ahayd, oo qaar fara badan oo ka mid a aan isbaranay waagaas, oo aan isku baranay Soomaalinimo, aan isku baranay in waddankeenu isbeddel ka dhaco. Dadkaasi waxaan rabaa inaan mid u xuso hadduu ilaahay idmo, maadaama aanan fursad u helin. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo walaalkii Cabdinaasir Geedi oo waqtigaa joogay Kuwait laakiin hadda Maraykanka jooga. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Mahad Salaad oo aad wada garanaysaan, oo ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad wuxuu ka mid ahaa dadkii ololaha bilaabay ololihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dhinaca shacabka, isagoo markaasi jaamacad dhigta oo Masar joogay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo walaalkii Dalmar Xaaji oo joogay Yurub, gaar ahaan Sweden markii ugu dambeysay, oo isaguna qayb libaaxa ka ahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Ayaan Maxamed Ayaan Indos oo joogta Ingiriiska, Mahad Axmed oo Ingiriiska joogay, Mahad Axmed kale oo reer Minneapolis Maraykanka waqtiga ahaa aan ka sheekeynayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isaguna Cabdullaahi Yuusuf oo reer Washington ahaa, Fartuun Qorane, Safiyo, ilaahay hadduu ku run yahay, Zamzam, ilaahay hadduu ku run yahay, walaashay Khatra Cabdijaqaf oo reer Nairobi ahayd, Sahar Maxamed Dirir oo iyaduna reer Minnesota ahayd, Saacid maaragtay Cismaan Cigaal oo reer Seattle Washington ahaa, Fartuun Qorane, Zamzam oo dhammaantood reer Seattle ahaa. Markaan anagu isu imaanaynay Soomaalinimo iyo dowlad jacayl iyo waxaan rabnay waddankeena inuu isbeddel ka dhaco, falilaahi alxamdu maantayto lix sano kabacdi dareenkiina hayay 2011 in waddankii uu ka dhacay, oo qofkii aan markaasi islahayn aan dareemaynay in waddanka madaxweyne ka noqdana sharaf bay noo ahayd. Waana waxaan ku faraxsannahay, jacaylkana waxa naga keenaya wuxuu ahaa dalka, qofkeenna maanu aqoonin, maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha hadda,
لكن وحن جرنين الصومالي وحن بهانها مركي إن شاء الله تعالى اللي يرضى سي أن حسي ما أيضاً أن هيلين إن أي لبعض كون يكوب يتبان كي وقت قاسي أركان أن شخصي نيده ذا يكون قناع سنين ودلك ما ذحوينا كان نقضه لكن أن لحسنة كبعد لو كون يتدبي يتبان كي بولال كي محمد عبد الله فرماجو ما ذحوينه هنا ومذحوين النقضي أن رئيس الوزراء أنا نكرد عنا وكاني حسن أن علي خير إلهي هلا قرب قال هوشة أنت سأوجد بيا أنت سواء قرر أن أرين أدم مهم وأه وأنا كل عبد الغفار أهان أن صومالي أهان أدي اللي بتان جعلان الله إن إذا لشر قرايو إذا ويدين لها قف كستو إذا إذا كم إذا بلسو درين سياح أن لما وحن جعلان لها إن الشر قريسان أن سأيدت بدن وقارتو أرنتني وحين الطهن ummad soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogtaba markii bishan febraayo 8-deedii ay doorashada wadanka ka dhacday way muujiyeen dareenkooda iyo say ugu faraxsan yihiin iyo say u jecel yihiin madaxweynahooda waadna ka warqabtaan gudaha iyo dibadda dareemadii iyo wixyaabihii ka dhacay ee lagu soo dhaweeyay maxaa abdullahi farmaajo insha allah taala marka halka laga yimaado madaxweynuhu intuu deganaa hotel jazeera magaalada muqdisho shir saxaafadeed uu qabtay waxa uu dadka Soomaaliyeed kaga codsaday inay xafladaha iyo waxaas iska daayaan oo ay abaaraha u gurmadaan walaalayaal saa ka warqabtaan ba saacadihii la soo dhaafay Soomaaliya waxa laga soo sheegaya dad gaaraya 100 qof inay ama ku dhinteen ama ay qarku u saarayeen inay dhintaan abaartu waxa ay gaartay meel aan maaragtay la qiyaasi karin ama aan hada lagu tilmaami karin madaxweynaha iyo dadka wax garadka ah ee Soomaaliya jooga qaar badan oo ka midna qeyra dhaantaas ay sheegeen hadaba dadkii loo baahnaa inay fariinta qaadaan waa dadka qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed ee maaragtay ay dhici karto maanta inay waxoogaa nolol dhaamaan dadkaasi laakiin waxaan u cudur daaraya shacabiga Soomaaliyeed oo 20-kii sano sidoo wadanka u burburay ayagana dhibaato kale la soo daristay maxay tahay dhibaatada la soo daristay waa hoggaamiyeyaal xumo waxaad arkaysaa mentality aan ku soo jirnay 30-kii sano ee wadanka burbursana inaan wali ku jirno taasoo ay noogu wacan yihiin dadkan horbooday ee hoggaamiyasha noo ah maxay tahay annagoo maanta dhimanayna oo abaarna hayso oo 48 qof oo hooyooyin iyo caruur iyo dumar iyo maaragtay odayaal iyo dadkii tabarta yaraa isugu jira baa waxaa dhacday inaan ku mashquulnay dhigashada xaflado warbillaahi calaykum maantayto xaflad dhigasho nooma ahan maantayto calan inaan ruxno oo aan hoolal kumanaan doolar ku kireyno nooma ahan ilaahay maanta naxariis buu nala doontay naxariistu nala doontay waxay tahay quluubteenna qofay ku midaysan tahay inuu waddanka hoggaamiye ka noqdo soomaaliya madaxweyne ka noqdo dadkuna jacaylka ay u qabaan maxamed cabdullaahi farmaajo personalityga ay u qabaan jacaylkiisa waxa ka weyn jacayl u hoggaamiyaal beelay bay bulshadan u hoggaamiyaal beeshay haddii aad aragtid wax tar fiican oo bulshada dhexdeeda ka hirgala waxaa hirgeliyay hoggaamiyaal wanaagsan haddii aragtid wax tar fiican oo bulshadu ay ku tilaabsato dad baa horseed u noqday laakiin markaad aragto bulshada marka ay hoggaamiyaan ama ay u soo banbaxaan ama ay iyagu isa siiyaan dadkii ugu liitay waxaa dhacaysa bulshadu inaysan meesha ay u socoto gaarin billahi calaykum taariikhiga idin ka sheekeynaya magaaladan Minneapolis ee anigu aan hadda joogo in idin kala hadlayo dad badan oo aad u sharaf badan oo aad u ciisi badan oo hoggaamiyaal bulshada iyo culimo iyo dad caadi ah baa jooga laakiin waxaa ka badan dadka maldahan ee khaldaya ujeedka iyo qiyamka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah xafladaha la qabtay for example xafladaha qaarkood waxaa ku baxay approximately lacag gaaraysa 40,000 kontonkum qaarkood waxaa la sheegay in lacagaha abaaraha loogu aruurshay ay ahaayeen 5,000
bal adin kaan idin weydiye mentality ga noocaas lacag 5,000 in abaar loo aruriyo hol na loo lagu kireeyo $10,000 iyadoo goboladii Soomaaliya ee Togdheer iyo Qooyi Galbeed iyo Nugaal iyo Sool iyo Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Bay iyo Bakool hooyo ay ugu dhimanayso on harad ay ugu dhimanayso war Ilaahay baan idin ku dhaarshay mentality ga xageeba ka keenteen in rag hoggaamiyaal bulsho sheeganaya ay ku faanaan intay banaanka soo istaagaan xaflad weyn baan qabannay iyadoo maantayto degmooyinkii iyo goboladii iyo magaalooyinkii Soomaaliya ay maaragtay in daacuun iyo harad iyo cudurrada faafa ay dadku ugu leecanayaan war Ilaahay aan ka baqno war Ilaahay aan ka baqno hoggaamiyaal waan heli karnaa dad wanaagsan waan ugu jiraan shuyuukh baan leenahay culumaan leenahay arintan way ka hadleen xafladayntan iyo hoolasha aad kireynaysaan walaalayaal waqtigoodii lama gaarin Soomaaliya maanta inay xafladayso uma ahan Ethiopia ku jirta dalkeena Kenya ku jirta dalkeena raali kama aha jiritaankeena waxaa waddankeena ku jira dalal shisheeye Soomaaliya inay awood yeelato looma rabo 50,000 baa waxaa ku dhigaysaa hool markaas aad halkan waxaa iisoo istaagaysaa you're gonna think that you are a hero ruuxasni oo iska daa Ilaahay aan ka baqno hoggaamiyaal fiican culimada wanaagsan oo markay doorashadan dhacday hadlay baan haysanaa Ilaahay ha dhowro Ilaahayna ha ilaaliyo Sheekh Axmed Nuura kamid oo Seattle Washington jooga Sheekh Maxamed Idriisa kamid oo Ree Ohio Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Umar kamid aan u yaranno culimadeena hoggaansha aan raahno masaajidda ku yaala dhammaan jaaliyadaha culimada joogta ha loo yeero bulshada ha hoggaamiyaan laakiin dadkan xaflad ku noolka ee 30 sano ee 25 sano u soo taagnaa inay xaflad dhigtaan ee u soo taagnaa inay kamera iska dhex arkaan ee u soo taagnaa in TV laga soo daayo that's not the case maanta waxaan u baahanahay pure Soomaali ka danqanaya waxaan haysta ninkan aqoonyahanka ee prime ministerka laga dhigay nin aad taariikhdiisa ay u wanaagsan tahay waay wuxuu kasoo shaqeeyay hay'adaha samafalka nin wuxuu ahaa soo baxay maanta ay xukuumadda uu dhisayo in la gacan qabtay u baahan tahay waxay u baahan tahay mushaaraadka ciidanka in la bixiyo civil society-ga in la bixiyo xafladaynta inaan joojino billaahi calaykum su'aalaan idin weydiinaa weli ma maqasheen qof Soomaaliya oo ama sheegaya ama gudaha ama dibadda jaaliyadda ku dhaqan gobolka Minnesota ama jaaliyadda ku dhaqan magaalada London ama jaaliyadda ku dhaqan magaalada Toronto ama jaaliyadda ku dhaqan magaalada Ottawa ama jaaliyadda ku dhaqan magaalada Ohio ama Seattle ba boqol kun waxay ku wareejisay guddiga abaaraha ma dhicin billaahi calaykum ma annaga waalan cadan baa laga heesiyaabaan in laga sheegay culimadu waxaan socda waa u jeedaan laakiin waxay uga hadlila yihiinaa idiin sheegaya bulshadii Soomaaliyeed waxaa ku dhex jira shakhsiyaad xafladaynta ay micno u leedahay qofku wuxuu xafladeeyaa maalinta aad guul iyo lib gaadhid Soomaaliya maanta guul iyo lib ma gaarin billaahi calaykum wax wanaagsanaa inuu hagaagay ninaan jecelnahay madaxweyne noqday marka ay European Union ku bixiyaan mushaaraadka ciidankeena marka ay international community-gu nala maamushaan dalkeena marka aan maamul goboleedyo calamo qarameed taaganay nin walban uu madaxweyne yahay marka aan qabiil u kala qobannahay qurbaha maxaan noo hagaagaya come on guys inaan reality-ga isu sheegno aan gaarno anigu waa caddaynayaa halkan aan jooga Minnesota waxaan ka bilaabayaa movement Soomaalinima oo Soomaali wax loogu qabanayo nimanka dhalinyarada ah ee soo shaqeeyay ee wanaagsan ee Soomaalinimadana waa ku invite garaynayaa movement-igaasi culimada 5-10 masaajid imaamyadoodana waa u tagayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Axmed Nuurna waa la xiriirayaa waxaan maanta u baahannahay hoggaamiyaal bulsho oo ka fikira qiyamka Soomaaliyeed uma baahanin hoggaamiye intuu hool xaflad ku soo dhigto sawirada laga soo qaaday inuu wiil yar warbaahinta ka yimi intuu u yeerto ii soo sawiro ii sheer garee I'm a hero xafladdaasaan dhigay maanta uma baahanin maanta waxaan u baahanahay niman ceel qoda maanta waxaan u baahanahay niman dadka abaarta ku jira abaarta ka saara war Soomaaliya runta aan isu sheegno Soomaaliya runta aan isu sheegno Ilaahayna aan ka baqno weligay aniga Soomaaliya mar dhowaan ka imid alxamdulilaahi rabbil caalamiin waana ku faanaa Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo meeshan ka imid ulama jeeda gobolkan ka imid waxaan ula jeedaa meeshan ka imid iyo dadkan ku dhex noolaa Soomaalida qabyaalada qurunka kala qoqobnaanta wada ma ahan Soomaalida gudaha ee waa Soomaalida qurbaha weligiin ma aragteen xaflad lagu taageeraayo maamul goboleed ama lagu taageeraayo madaxweyne ama lagu taageeraayo waxaan micno lahayn iyadoo dadkii ay dhimanayaan
iyadoo dadkii ay saalada saaran yihiin gudaha ma arkaysaan dadkan Soomaaliyeed ee gudaha jooga waa dad bislaaday ee bisil ee baahan ma shaqaystaan saddexda gelin inaysan wax cunina dhici karto ay hal gelin wax cunaan marka billaahi calaykum haday adiga aqli kula tahay haday aqli kula tahay adiga oo inaad suud iyo tay u soo xirato xaflad wiil TV camera janteeda rugantahay watana inta u yeeratid aad tiraahdid idub $500 aan ku siinayaay sidaasi nolosha ma ahan waxa ani wax kuugu sheegaya walaalkay ataa Soomaaliya ataa ma inaan jiritaankaa ka xumaay raggaan la hadlay waa isyiqaanan I don't want to mention the name laakiin nimankii abaabulay xafladaha ama halkan ku nool ama London ku nool ama Toronto ku nool ama ku nool Seattle Washington waxaan idinka baahanahay wax micno leh inaad ummadda u sheegtaan haddiina wax micno leh ummadda u sheegi karin billaahi calaykum ummadda ka hor wareega jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool dad caafimaad qabay haystaan dad wax bartay haystaan dad wax garanayay haystaan haddaad adigu isu haysatid inaad hoggaamiye bulsho tahay oo aad bool rabtid inaad nagu ridid billaahi calaykum kuma sacbinayna runtan kuu sheegaynaa haddaadan rabin inaad runta maqashidna fadlan gurigaaga iska joog reerkaaga iyo caruurtaada iyo islaantaada korso ee ummadda Soomaaliyeed boolaha ku ridin aniga saa iga dhaadhicinaya ama dadka halkan ku jira ugu sheegaya ama dadka Soomaaliyeed ee maanta abaarta u leh anaa ugu sheegaysaa $50,000 waxaan ku bixiyey hoolka xafladda $50,000 abaaran ku soo aruuriyey warnimay iyo runta aan isu sheegno ilaahay aan ka baqno Soomaaliya 30 sano maana arkin nin hoggaamiya oo shacabiyadda maanta dalka uu ku leeyahay kule ninka walaalkeena maxamed cabdullaahi farmaajo labada gudoomiye ee kala haysta labada aqal waa aqal koosi aqal ka sare gudoomiye jawaari gudoomiye cabdi iyo sidoo kale prime ministerkaasi hadda taariikhdiisu ay aad u wanaagsan tahay ilaahay nin khayr qaba ha nooga dhiga suu magaciisa u yahay nimayow inaan intaan isu nimaadno oo aan isu nimaadno si dhab aan u wada hadalno oo qiyamka ummadda Soomaaliyeed aan ka wada hadalno dad wanaagsan oo Soomaalinimadu ay ku jirto baan haysanaa laakiin waxaa dadkaasi bohol maalin walba ku rida niman hoggaamiyaal bulsho isku sheegaya oo dadka meel aan loogu talagalin ku tuuraya aniga waxaa igu filan adna kugu filan asagana ku filan Soomaaliya qurxoon inaan haysano ha ii sheegin marka hana iga dhaadhicinin maanta waxaan u dabaaldegnaa jira iyadoo Soomaaliya ciidamo Kenya oo rabitaankeenna aanan ku soo gelin ay ku jiraan ha ii sheegin hana iga dhaadhicinin maanta xafladaan dhiganaynaa waa dabaaldegaynaa iyadoo Soomaaliya dadka jooga ciidamada Ethiopia jooga ee maalin walba hubka soo geliya aysan aniga rabitaankaygana ku imaan kaagana aysan ku imaanin aniga iyo adiga Soomaali baan nahay waxaa naga dhexeeya oo valuega common shared value waxaa noo ah aniga adiga waa Soomaalinimada Soomaaliya inay hagaagto walaalkeen inaanu abaar u dhiman $100 oo aan maanta ku xafladayn karo haddii cunug aan ku badbaadin karo inaan asaga ku bixiyo maalin dhaweyd mar aan arrintaa ka hadlay magaaladan aan joogay dad fanaaniina ay soo wacay oo igu yiri waxa annagaa naga soo horjeedaayo xafladaha annagaa dib noogu jira war aniga kaami soo horjeedi do your business brother laakiin maanta it's not the right time waqtigii loogu talagalay maahan aniga xaflad keliya kuma dheganiyo waxaan ku dheganahay cid walba oo micno darro ummadda bohol ugu ridaa wallaahi oo billaahi ragga xafladda horboodayay ee waday raggan ka jeclahay oo Soomaaliya ma jiraan laakiin waa marka directionka Soomaalinimada ee saxda ee positive-ka ay ii wadaan laakiin haddaan ogahay in waxaanan jirin oo bal fiiri afar iyo labaatan masaajid baa magaaladan ku taalaan 25 masaajid roughly mid walbaba waa laga aruurin karay abaartana waa looga gurman karay waana dabcan wuxuu madaxweynuhu codsaday laakiin mentalitygan xafladaynta 30 sano kusoo jirnay ani fanaan kama soo horjeedi xaflad inaan dhiga kama soo horjeedi wariyaan ahaaniga wariyaasha xafladaha intay tagaan soo duubtay ee sharuurkii lacagta ku qaata way maqlayaan haddii uma jeedi laakiin waxaan u jeedaa war maxaa maanta danno ah 7 milyan baa 8 milyan baa dhinaca nagu haysa oo rabta raas kambooni ilaa iyo raas caseer inay qaadato another 40 million baad dhinaca nagu hayso gobollo ay nooga maqan yihiin oo waddankeena rabitaankeena aanan ku joogin see marka maantayto ay iigu taalaa inaan xafladeeyo maantayto movementigii soo SYL oo kale gabdhaha Soomaali intay soo baxaan bay dahabkooda waxay u gadi jireen Soomaali in la badbaadiyo la xoreeyo kuwa maanta dahabkooda ma waxaan uga soo qaadaynaa inaan xaflad ku dhigno that's ridiculous and unacceptable way waxaas wax la qaadan kara ma ahan haddaad u haysataan qaarkiin ay idinka dhaadhacsan tahay ama xafladdu u jeeday anu xafladda maanan aadin guddigan ka mid ahaa waa la igu marti qaaday ka mid nuqaal igu yiri maanan aadin reasonkan hadda idin sheega aniga dareen aan ku xafladeeyey qalbigayga kuma jiro
هدي أديك ودرينا كحفلة ذي سيد وقلبي قال كجرا برادر ما يبي you responsible نفس ده مسؤول كتير لكن أنا تيد أنا مسؤول كا and ولا ليالو وحن جعلان لها أنا الصومالي كرحونا الدقدة أدي الصومالي كرحونا كدقدة نين كان الصومالي كرحونا الدقدة كان حفلة ذينا الصومالي كرحونا الدقدة أولي بواحد عكرته وعذر داري ناي إنه ما أنت ربي لها and الصومالي وراكسنو ما لهم بمركز independence day قال الجارو وحفلة ذا أوديجو مركي لجاري لحيل لبعدين كجون مالين تحرم هذا مركي لجاري إنه حفلة ذا أوديجو لكن ما نا جارين استيج كاس أنا كمان أنت واحد جوجنا مال كهوسي صدق لأن يردي أسوأ 1943 مالين تيسكو إيمانه يمكن سجل بقول أفرت من يسدح دي مال كهوسي سان جوجنا واي مالين تاسي نيمون قوم يستاي ولا يقانه وراي يروى ودن كجوجي لكن ما أنت يتو بلايو أنا كور قبين بودن كين الجوجته marka ay safaaradda Ethiopia ku dhaxtaala villa Somalia marka gobol walba oo Somali uu ka taagan yahay calan maamul goboleed madaxweyne gaarana leeyahay marka aan qurbaha u joogno aan kala qobanahay oo suuqyada xataa aan u kala haysan qaab qabiil bar hada waxaan ku xafladay anigu garan maayo anigu Somaliyaan ahay Somali qurxoonaan ay ugu filan ilaahay intaan ka baqno dadka masaakiinta ay aan hodayna ee qurba joogta ee shacabka ee dumarka iyo carruurta u badan aan joojino farriinta ay dadkii ku socoto way isgaranayaan intaad banaanka u soo baxdaan hoggaamiyo si wanaagsan noo hoggaamiya annaga idin dhiibayne laakiin waxaan jirin aan aniga waxaan marti galiya xaflada iyo aniga waxaan qabtay xaflada iyo maxaa xaflado qabtay halkaas aad tagtay xaflad baad ku dhigtay lacag baad bixisay dad baa lacag ka aruurisay then you done maanta ito konton ku kun qof ama konton ku qof konton ka qof oo Soomaalida oo haraadka ugu dhimanayo Soomaaliya biyaad ka bixin kartay madaxweynaha aad leedahay hadda waan taageerayaan asaa ka codsaday haddii rabtid ما أملاينا إني جيران لكن هدا أديك الربتين نينكو غريرة مركو سومالي مدحوينة كان نقضب إن حفلة الله إني مقدس تهي برادر وابك تهي إلهي هكو عافية هداد آمين سنتهي هداد آمين سنتهي إن سومالي وحا كم مقن أنا أنا أي كم مقين أدنى كم مقينيين متك هرات كهد سومالي وقل لمن أنا أي كم مقينيين ولا ليالا وحوين أنا كم مقنين أن رات سنو فرماجي كلي وحما قبن كرو حاسع على خير كلي وحما قبن كرو شعبك الصومالي يدي قدهنا تاجر كفلن دولة ما سين كران سبتنا وحيتها صدّن صنوقف كالصومالي قام مشقين عنشور ما بيحين كرو سد هذا قلنا قلنا بوحنا نمان كواح بيحين كرا عنشور تبيحين كرا إنه رش أي كدرته وقرب جوته قف والبقى الصومالي أنا وأجي هاي حق خذ بيشي جرت لكن هو اسمه الدهينة نن أن صاحي بنا هاي أورياو أقلوا الصومالي إني مثلا أي أدقو إنتهي وأن هل كان كسلامي شرف نوينا عنه هاي بن هبين كلا شيء كاستحف لدينته وأيان الحسين عبد إلهي هذا وراء أيان له أنت عن كأقانه وأني والدنيا أو بيور سوماليا وحن وحن كشيء كيسنا يفرم ما جمر كل الدور تيجون حفل دينته بلاهم بن أنت كشيء كيسنا هذا هذا قيمة ويجري ويجري ورنيه هو أنا وهدان سومالي النهاي بدن كان استرس باقبنا وولول يالولع حفل ذهنا استرس كان سكوت نافنا حفلة ذها استرس كان أسكون دافنا وحصي يا مدام ولكن إن شرف لنا وياه هذا كان هذا الأو أه إلا كود جري وياه نك الصومالي جاي مركب ما أنت حفلة ذيني يا أي حفلة بانتقنيو ونروح صيو وصوني كنيو على ما نصور حناي صومالي رب إنه كوب الباديو برادر الله كسو هذه وحن جعلان لها قفوا البناء وديسن لها أنا كنوا الرادين جاي سدح علماء نورث أمريكا جوكت أنا جوا الرادين يا وشيخ أحمد نور ورئيس على واشنطن الشيخ محمد إدريس الشيخ عبد الرحمن عمر وهاد مساجك على مخرب كسوت وكذا إمام كيسا مسجد أبو بكر وحان ربا علماء أيجا إنا إنه جاميان بوشدنا أيه جاميان دتك أبا رئيسن دتك أجونت أه يد ولده دتك تاجير كروا قرب جوكت من الصورة وأنا السنة قادتها واشنطن وأنا السنة قادتها أوهاي وأنا يسند قادتا فينيكس أريزونا وأنا يسند قادتا أونتاريو إستيت أرا ويكن يترون وأنا يسند قاتان ريلاندن وأنا يسند قاتان ريل إسكندنافيان كهديك لوجوسنا وأنا يسند قاتان وحن بس كرنا we can build the most beautiful and the strongest nation on earth لكن ما نجوا أنتهاي نجا مو قعنا نقول بوجو الربا and إن أذير كيبا ويصير لهم قعابية and حفلة تبقى إجا السوق يبقى لا علم بيننا عن سوق قاتو ده تسمح القاضي كرماها كل أنا أنت أنولهاي وكذا على مايا أنا أنت أنولهاي وحن فافينا يا سومالي نمو وحن فافينا يا قفك سومالي جا أه درين سومالي نمو كتشرو العك تلاقي قاضي إن أنا اللي وحفل ذينا وحن معناه وكبحيه
ku garanayno aanan hooyoyinkood beelin baa waxay kulayeen xaflad Soomaaliyeed baan dhigaynaa waad dabaldegaynaa lacag baan arurnaynaa war jarity beginnes at home hadithki nabiga ka sugnaaday muxuu yiri al jannatu tahta aqdam al ummahat hooyada waadan beelin oo aadan la hadlin oo aadan wax tarin ana marka waxa ileedahay ama convention center ka ama city center ka hoolka magaaladiina baa waxaan ku dhigayaa xafladan Soomaali ugu dabaldego come on warniyo runta aad isu sheegno Soomaaliya hoggaamiyeyaal bulsho oo fiican waa leedahay Soomaaliya dad dareen la waaf leedahay nimankan dadku hodaya hal iska qabto magaalo walbay joogan meel walbay joogan waxaan umada Soomaaliyeed ku codsanaya ay halkan ku jirta inaad sheer gareysaan videogan movementigan Soomaaliya Soomaaliya iska leh wuu bilowday waa horuu bilowday 2012kii uu bilowday wuu soconayaa annagu Soomaaliya xor ah nabdoon awood leh aanan gaajo iyo haraad u dhiman dareegsan istaakulaysa gacmaha isqabsataan u baahanahay ma rabno Soomaaliya kala qoban oo kala qabiila oo qabiilba meel degan yahay calan gaarana u taagan yahay madaxweyne gaarana leh xafladahan u kala dhuunta we don't need that kind of Somalia waxaan u baahanahay Soomaaliya midaysan ko Soomaaliya lacagta ay iska aruurinayso micna ay u leedahay waxa ay ku bixinaysana ay garanayso 50,000 marka aniga geeyo convention center ka oo aan xaflad sawirada maxamed abdullahi farmaajo xasan cali qeyr intaan ruuxo aan iraahdo Soomaaliyan soo taageeray dad Soomaaliyada adiga abuuratay imagination Soomaaliya la dhaha ma aha xaqiiqo Soomaaliyada xaq ayaa saxda waxay tahay kaamamka IBBs ka ay muqdisho ku yaala caruurta ku nool dhamaantood waa asayaal $1 ka yar bay ku nool yihiin maalintii ninka u soo baxay ee la rabay inuu hoggaamiyo ee la rabay inuu wax ku bixiyo waa adiga taageerada uu maanta farmaajo kaaga baahan yahay waxaa ka badan tan dalkaagu kaaga baahan yahay farmaajo waa madaxweyneheenni annagaa dooranay halgankiisa ummad Soomaaliyeed baa bilowday adiga maadan bilaabin maalinta annaga we support maxamed cabdullaahi farmaajo the Somali prime minister abuureynay sheekh 2011 ay ahayd adna mentality oo farmaajo taageeristiisa 2017 waxaa rabtaa inaad dadka waxaan jirin aa uga abuurteen warniyo intaa ilaahay aan ka baqno oo aan isu nimaadno oo aan maaragtay aan tashanno si soomaalinimo oo pure soomaali aan u tashanno haddii adi aaminsantahay tuulada reerkiina degan yahay inay caasimad ku tahay oo dowladiina tahay madaxweynaha reerkiina oo dad ka sarreeyo brother aniga nama hoggaamisin haddii aaminsantahay waxaan jirin oo xaflad beer intaa qabatid oo aad kuntan kuna ku dhigtid 5,000 oo abaaraan aad ku soo aruurisid that's not the case sheikh we have to come to the table miiska waa inaad timaadid waana inaan miiska isu garaacnaa ya Eritrea waa dal yar qaar fara badan oo ka mid a dadka xafladaha dhiganaya way og yihiin wayna iska indhasaabayaan Eritrea waa dal yar waxay military ahaan u babac dhigtay 80 million oo Ethiopian ah sababtu ma garanayo ma wax kale ma ahan Eritrea ciid lacagta ay qaadato waxaa bixiya qof kasta oo Eritrean oo shaqeeya 10% ama 5% iska jira oo ciidan ku bixiyo kan Soomaaligaana wuxuu rabaa lacagta kontanka kunana inuu ku xafladeeyo birrana madaxdan markay guuldareysato u darbiyada kacaayo oo uu dhaho waxbuu qaban waayey madaxweynuhu waxa waaye waa sheekh fuliyo amaanada loo dhiibtay ra'iisul wasaaruhu waa shakhsi fuliyo amaanada loo dhiibtay haddaad rabtid in tuulada aad ka timid iyo degmada aad ka timid isbitaal laga dhiso oo saldhig boolis laga dhiso oo wada laga dhiso dowladda taageer bil walba canshuur bixi sanad walba canshuur celin samee maraykanka annagu waa ku khasbanahay qof bixin lahaa canshuur ma jiro Soomaaliya waa isognahay canshuurta state-ka iyo tan federaalka intaba saan ku bixin waa isognahay labay mid noqonaya marka ama inaan Soomaaliya ka samarno maalin walba madaxweyne aan noo imaanayo mentality-ga xafladda intaan isaga jirno dhaqankaas aan wadno iyo inaan Soomaaliya u dulqaadano una samirno dushana ku qaadno lacagteenana ku bixino lacagteenna inaan ku bixino Soomaaliya wallaahi dad Soomaaliyeed oo waxaa jira aniga iga wadanaysan maxaa cabdullaahi farmaajo ka wadanaysan you have to know that laakiin waxay u baahan yihiin dadkaas hoggaan bulsho sax ah haddaad adigu dadkaasi mateli karin ama aadan hoggaamiye u noqon karin sheekh waa khaldan tahay ninaan saaxiibuna cabduqaadir boos uu wuxuu dhihi jiray isqaboojiho biyaha intaa isqaboojishid biyana qaada iskana fariiso very simple is that laakiin haddaadan garanaynin meeshaan ka nimid firi 2000 cabdiqaasim waanu xafladayn 2000 iyo labadii cabdullaahi yuusuf waa xafladayn allah u naxariistee 2000 iyo afartii sheekh shariif waa xafladayn 2000 iyo afartii cabdullaahi yuusuf sheekh shariif ARS jibuuti waanu xafladaynay xasan sheekh maxamuud
isagu xogaa uu ka duunaayo markaan convention ku creenayne madaxweynaha ba halkaan yimid taa waxa la dhig kara martisoor oo waa xafladii convention ka Minneapolis loo qabto kala xasan sheekh way ka duunay tan farmaajo waa xasan sheekh isaga wadanka yimid markaas xaqbuna u lahaa madaxweynuhu in la martisoor inkastoo ay ka mudnayd haduu dheela warnimada xaflada ay dhiginina lacagta xaflada ay ugu dhigaysan wadanka aan kula noqdo warnimayo inaan si run ah oo caafimaad qabto aan u wada hadalno hadaan rabno Soomaaliya miiska aan isugu nimaadno aanan ka soo tagno nin jecelaysiga iyo reer jecelaysiga iyo dal jecelaysiga ani hadaan idin sheegaa magaalada Soomaaliya aan ugu jecelahay inaan ku noolaado oo dadkeeda aan isfahmi karno waa Muqdisho been ma idin sheegay waayo dadka Muqdisho dad uqdad wallahi dad uqdad lama aha dadka Muqdisho waxa aad ku wada hadashaan iyo waxa aad istiraahdaan on the table waa isugu imaanaysaan qolyaha kale aan Muqdisho ka samri la yihiin wariyaha Muqdisho Muqdisho cidna kama xigto brother kulaabo tag boos ka gado guri ka dhiso caasimadii dalka waaye haddii lagugu dulmiyo noo sheeg halkaa imow annaga kaa qabanayna dad ku dulmiya laakiin maalin walba war dowladdan wallahi waxba ma taraysa intay Muqdisho joogto Muqdisho caasimadii dalka waaye brother ama yeel ama hayeelin caasimada dalka oo dastuur ku qoran waa Muqdisho mentalitiga ah and Muqdisho aan bari nala ka soo ceyrsaday iyo dagaal baa ka dhacay iyo waxaas forget it sadon sano ka hor dadkii sameeyay qaar badan oo kamid waa dhinteen maanta ay Muqdisho waa magaalada Soomaaliyeed waa caasimadii dalka madaxweynaha ku sugan dadkii baa ku sugan gacmaha aan isqabsano xafladeynta beenta aan joojino waxaan noo ballana aniga movementigaasi waan bilaabay culimada magaaladaydana waa la xiriirayaa waxaan jeclaan lahaa qof walba idin kamid videogan inuu share garaayo ma rabo inaan qof Soomaaliye ku dulmiyo ma rabo qof walaalkii inaan niyadiisa ku dhaawaco laakiin waxaan rabaa inaan wadankayga ugu hiiliyo haddii wadankayga inaan ugu hiiliyo uu qof u dareemo inaan asiga ula jeedana hadda ha ogaado wadankayga iiga weyn qofnimadiisa aniga Soomaaliya waxaan ku soo bartay waan ku soo koray waan ku soo noolaaday waalidkii i dhalay gaar ahaan hooyaday Allah u naxariistay si fiican ay iigu soo barbaarisay booska wadankayga taagan yahay walaalle haddii marka aad u aragtid Soomaaliya inaysan dad lahayn Soomaaliya dad ay leedahay hadda u aragtid waxa aad sameynaysid in dadka Soomaaliyeed ee shacabiga Soomaaliyeed aysan arkaynin waa u jeednaa hoggaamiyaasha bulshada ee Minneapolis waxaan ugu baaqayaa jihada aan u socono ee ay qaarkeen dadka qaarkeen noo wadaan waa jiha qaldan let's join a different movement and make Somalia great again waxa arintaas noo keenay madaxweynaha hadda wadankan jooga and we are great America annaga u baahan walaal ayagu u baahan they are really great they already done they have waxay haystaan beautiful constitution wadan qurux badan ay haystaan content state oo is haystaan miisaaniyadda ugu badan ee ciidan military la siiyay haystaan dadku u baahan inay wadankooda great ka dhigaan waa aniga iyo adiga iyo asaga iyo iyada iyo annaga intaas hanna deeqdo insha Allahu ta'ala inta spring break lagu jiro mowduucyo xasaasi oo badan aan ka hadli doonaa dhammaantiin waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta wanaagga iyo soomaalinimada jecel waa jeclahay inta xanuunsanna waxaan leeyahay allah soo hadeeyo anigu xafladeyn kuma jiro hadday aragtaan soomaaliyo abaar ku jirtan inaa xafladeeyana waxba iska kay bedelay ama stressku ayaan la sheegayaa igu dhacay isoo raadiya dhammaantiin waa mahadsantihiin taleefanada iga daaya akhyaarta waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu big somalia one love insha allahu taala